magaalada Hargeysa waxaa si tiiran loogu soo dhaweeyay boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo in muddada dalka dibadiisa ku maqnaa dadweynaha reer Hargeysa ayaa soo dhaweeyta boqorka aan u kala harin iyo shacabigan soo dhaweeyay boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed ee isugu jira salaadinta aqoonyanka dhalinyarada culimaadinka iyo haldoorka beesha waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow intaa kadib waxa uu warfariyay ka kula hadlay hotel xaraf ee magaalada Hargeysa hawlaha isugayana waan garanayaa insha Allah taala si degan oo miisaan leh oo hadii aan laba leeyahay wada tashi leh oo qaybaha bulshada oo dhan leh anagu madax dhaqamadkayagu waxaan ku shaqeynaa iraadada shacab shacabku wuxuu doonayo ayaanu u go'aaminaa ugu duceynaa iraadada shacab baan ku shaqeynaa dusha waxba kagama keeno waxa shacabku doonayo insha Allah taala ay doonayaan inay qabsadaan iyo aayahooda iyo taladooda iyo midnimadooda inaanu toosino bay tahay deegaanadii aad ka soo jeeday waxa laga dhawaaqay shir oo la leeyahay shirarkaana waxaa kala hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka hore arrimaha dibadda dowladdii Daahir Rayaale Cabdullaahi Maxamed Ducaale shirkaas oo dad badan ina ay sugayaan weedhaad aad u ka tiraaho dhinaceed raacsanta arrinkaas arrin meel ka dhaca weeye wax la wax ka jiraana ma jiraan wasiiro ishaya iyo siyaasiyiin haysaysa iyo siyaasiyiin beesha ku loolamaysa iyo ku ligdamaysa ma jirto reerku isaga inuu shiro iyo inuu tashado ay ka soo gooday iyo isagaana wata hadday aqoonyaha tahay iyo hadday dadkii dalka joogay tahay hadday qurbo joogay tahay waana isku waafaqsan yihiin wax dhibaatayna ma jiraan wax siyaasaduna waa waxaanu ka dheeraanayno anagu weeye waa arrin dhaqan waa arrin horumarineed waxaasun baa laga hadlayaa sheekadaasi badri oo adeer waaba igu cusub tahay beeshuna waxa weeyaan runtii aayaheeday ka tashanaysaa dhaqan aayaheeda dhaqan arrin dhaqaale abaaraa dhacay waqti adag baa dhacay dadkeeda waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa hadday tahay dadka dalka joogay qurba jooga iyo cid walba siday ugu gurmadeen dadkoodii dhibaatada ku dhacday hadeerna sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen muhiimaddu sidaa weeye sidii loo horumarin lahaa deegaanada bariga oo waxbarashada buu ku salaysay shirku wax siyaasada oo aanu ka yeelayno inay marnaba soo gasho maaha waxa weeye siyaasadda waxaan u daynaynaa xisbiyada iyo dadka ku mashquulsan ayaan u daynaynaa Batri Koosaar Maxamuud Telefiisha Ka Star Hargeysa.